shirkada dahabshiil gruup ayaa ku dhawaaqday in lacag dhan laba boqol oo kun oo dollar ay ugu deeqday shacabka ku barakacay magaalada laascaanood oo uu ka socda dagaal maalmo qaata oo u dhaxeeya dadka deegaanka iyo ciidanka maamulka somalilan bayaan ka soo baxay shirkada dahabshiil gruup ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta shirkadeeda oo kaashanaya dadka deegaanka ay dhowaan bilaabi doonaan gurmad la gaarsiinaya dadka ku barakacay dagaalada ka socda magaalada laascaanooda deeqdan ayaa shirkadu sheegtay inay isugu jirta raashin iyo bustooyinka dhaxaanta kuwaasoo lagu talagalay shacabka naftooda kala cararay magaalada laascaanood maadaama halkaasi ay isku hayaan dadka degaankai ciidamada maamulka somalilan dagaalka ka socda magaalada laascaanood ayaa galay maalintii toddobaad iyadoona dadkii halkaasi ku dhaawacmay qaarkood la geeyey isbitaallo ku yaala magaalada garawe halka kuwo kalena la keenay magaalada muqdisho saraakiisha caafimaadka ayaa soo warinaya in khasaaraha dhimasho ee dagaalka laascaanood uu marayo kontan iyo toddoba qof halka dhaawacana ay ku sheegeen afar boqol magaalada ayaa sidoo kale waxaa ka barakacay labaatan kun oo qoys tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay markii halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka ciidamada maamulka somalilan sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay qaramada midoobay si kastaba daabshiil ayaa noqonaysa shirkadii ugu horreysay oo dhaqaale ugu yabahda shacabka magaalada laascaanood iyadoo deeqda ay ku dhawaaqday shirkadda ay dad badani ku tilmaameen tallaabo mudan in la bogaadiyo ما دام شركه داي دقهاله دي ديبو غو علينيسه شعب كي مدنا عبد الستار علي شبل التي